daawadayaal waxa aragtaan reer ay dhibaato ku habsatay isla markaana lagu arkay waxyaalo ajaayib ah oo ka dhacay magaalada Burco waxana goobtan ay tahay goob ay isugu yimaadeen gabi ahaanba dadka ku dhaqan gobolka Togdheer waxana arkaysan dhibaatada haysta qoyska ee saddex casho laakiin laba bilood hooyaday bay biyo wax loogu dareeyay markaan cuntada waan qubaynay markasta manaan soo bandhigin saddex casho ayaa markaas aan loogu dhigayay ilaa iyo shalay daraad markii aan adkaysan kari weynay baahanti biyaana looga dhacay ee dheerki dabkarna looga dhacay ee laxwaxdina looga dhacay ee shaahina looga dhacay ayaan culimada warqado qoronay dabadna masaajidada aan u bandhignay ilaahay baan ka baraynaa inaan ilaahay naga saaro oo aan insha allah ilaahay ka bogsan meelna looga yimina hadda anagu xalaalo wax camal oo aan u garanaynaa ma jirto marxuumaddii guriga lahayd waa dhimatay laba bilood bil iyo shan iyo toban casho anaa ku noolaa iyo ayay hooyada iyo ciidan kale walaashay baa u soo guurtay markay usoo guurtay isla iyo markii aniguna xalaa intaana cuntadu saasay noqotay iyaguna way insanayeen markay usoo guurtay ayay aragtay way iiday markaan u hayeynayna saasay cuntadii noqotay boorashkan karnaa way isbedelay caanahan qoshna way isbedelayaa shaahan karnaa way isbedelayaa bariiskan karnaa way isbedelayaa siiba hooyada bay haysatay mustamcuna wuxuu dhammaaday saddex kalma wuxuu dhammaaday annaga markaa saaka ayaan warqada qornay culimadeennu u gudbinay wax kalaan ku eeranqada kalead xaafadan maanta qado kusoo qabsanay sidaa qadina loo soo dhigay ayaa hooyaday laga gaarsiiyay loo dabeetana saasay noqonayaan qadada xaafad kalena loogu soo karay gurayaga saaka quraacdii baanu gudbinay qofnagama kadban qadana kumaanu karsan cashana kumaanu karsan sidii baanu u taagannay hudheer inaanu carno mooye meel kale kanu waa biyo baasta la isli ku kariyo sida noqday kanu waa caano la qasay kanu waa suugo kanu waa cashar kanu waa cashar waa saas ku dhigay kanu waa kan waxa weeyaan baas soo dhigay kaas waa boorash kiba saan noqday waxa uu noqday inuu kaasi waa caano kan waa cashar waa biyo cad baa saanoo kana sharaab kana sharaab buu ahaa kan waa biyo isaguna cashar ha waa cashar culimada hadda tufaan kan cabdixasan nuur wuxuu ka mid yahay dariska qoyskani ay dhibaatadu ku habsatay ka warhan dhibaatadu see u jirtaa dhibaatada markaan kaaga waramo islaantii guriga ku jiri jirtay ee dhimatay bil iyo labaatan cashay sii mootanayd waxaani ma jirin waxaan wax jira markiiba hore ma ahayn waa wax ilaahay makaa ayaamahan yimi waxa weeyaan waxaa lagu tilmaami karaa dadka qaar waxay leeyihiin waa sixiroole waxbaa la sirxay annagu waxa kan waxaani meelay ka yimaadeen allahayuun baa og waxaanu leenahay waynu hubsanaynaa kuntaanu gaadhaynaa imkana waa baadhaynaa qur-aankana waa lagu akhriyayaa ilaahna waa loo baryay waxaa ilaahay reerka aynu ka qaado baan imi waxaan imi ilaa koob iyo tobanadii baan imi qisadaas anigu dadku dhowr nooc buu sheegayaa qisadu dadkaas sheegayaa waxa weeye mid dhiiga iyo mid haantu ay saas uleba ragoso xumbo karinayso markaa sidaa daraaddeed anigu taa dhiigaa maan arag taan arkay waxay tahay biyaha saas uleba rogaya wax walbana waxa wanaagsan inaad runta ka sheegto qasabadii ayaanu furay qasabadii ayaanu furay qasabadii markaanu furay dhiig baa halkii biyo laga sugayey halkii biyo laga sugayey ayaa marka la furo ayaa waxaa la arkayaa dhiig ka soconaya marka waxaan maxaa sababay kula tahay walaal waxaan sababay horta marka hore wax kasta oo dhaca ilaahay baa inaga og marka anigu waxaan u maleeyey in waxaani wax yihiin qadartu amasehe wax guriga lagu sameeyey kowdhe marka waxay ku leeyihiin qasabadii markaan furo qasabadii markaan furo dhiig baa ka imanaya markii dambe waanu iska daynay waxaanu dalbannay booyad booyad ayaanu dalbannay booyaddii markii aanu haantii ka shubnay biyihii aanu ku shubnay
ayaa waxa noqotay biyaha karaya xumbadaad moodid in saabuun lagu shubay kadib waan qubna kadib hadana booyad kale ayaan u yaran markaan booyada u yaranay waxa dhacday in booyadii haantii dambe biyo lagu shubay in si si leeg noqdo anuu saaka caagad ma soo qaato waa tan caagad waxaan siiri wax dad bay igu yiri biyahaas caagada ama ku jira ama wax kale ku jira marka la dhaxdhigo iyagu karaya soo saarisa kowde marka waxaan damcay inaan saaka ku soo eego waa caagada afka ka xidhan leh waxaan damcay inaan ku soo eego walaalaan kana layma siiday adigu marka waxaad ka mintay ehelka dadkan may walaal waan soo booqday waana lay sheegay waana soo booqday maxamed saciid gaaxnugur baahinta rtn magaalada burco